kooxda al-shabaab oo guriga xildhibaan sacdiye yaasiin ee muqdisho ku hareeraysan amni darro xoogganoo lasoo warinayo calidheere oo amray in la dila sacdiya iyo qayladhaanay afka furatay sababta xilligan loo weeraray guriga xildhibaanada xogihii ugu dambeeyey tuhun jira iyo sidoo kale mas-uuliyiin lagu eedeynayo inay qayb ka yihiin dadka fudeeyey weerarka lagu qaadayo guriga sacdiya ayaan kula wadaagi doonaa ee marka hore daawade si aan faahfaahinta u gudagalno marka hore sheergaree muuqaalka ku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada si muuqaalku meel foguu u gaaro laygla dhac laygta waa inoo muhiim sidoo kale sheergaree saaxiib waa hagaag aan ku horeyno kooxda al-shabaab ayaa waxay weerar ku yihiin guriga xildhibaan sacdiyi yaasiin xaaji samatar oo ka mid ah xildhibaanada baarlabaanka soomaaliya sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlabaanka soomaaliya xildhibaan sacdiya ayaa dhowaan ku dhawaaqday hadal carageliyey soomaalida inteeda badan waxaana kooxda al-shabaab lasoo warinayaa markan inay duulaan ku yihiin xildhibaanada gurigeeda waxaana halis ku jira amniga guud ee xildhibaan sacdiya gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka soomaaliya xaalad amni oo daran ayaa markan soo wajahday kooxda al-shabaab ayaana fadhiyay gidaarada hore ee guriga xildhibaanada ay ka degan tahay muqdisho halista amni ee jirta ayaa ah mid sii xoogaysanaysa xildhibaanada waxaa lasoo wariyey inay ka badbaadda weerarkii villa roys dhowaan ka dhacay waxay qayb ka ahayd mas-uuliyiinta ku sugnaa halkaasi sidoo kale xoogaha aynu helnay ayaa tibaaxaya in xildhibaanada weerarka lagu qaaday ay qorsheeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda calidheere ayay xooguhu sheegayaan inuu bixiyey amarka lagu dilayo laguna weeraray guriga xildhibaan sacidii yaasiin maalmihii lasoo dhaafay si weyn waxaa u taagnaa guux weynna dhaliyey arrimo ma isku maldahan oo tilmaamayay in xildhibaan sacdiye ay u olleynaysay si qoomuluudnimada ama sharciga jinsiga ee qaniisnimada taasoo keentay in si weyn markan ay uga falceliyaan kooxda al-shabaab iyadoo ka hor kooxda ay ka falceliyeen shacab soomaaliyeed oo aad u caraysan kuwaase oo tilmaamay in si weyn ay uga dhiidhinayaan in sharciga jinsiga la xiriira soomaaliya laga hirgeliyo xildhibaan sacdiya ayaana dhowaan beenisay iyadoo markaan miciin u raadisay culimmada soomaaliyeed qaar ka mid a waxayna garab weyddiisatay mas-uuliyiin dowladeed iyo culimmo soomaaliyeed iyadoo dalbatay in xaaladdeeda amni o aad u daran markaan laga warhayo weerarka ku socda guriga xildhibaan sacdiya iyo duulaanka al-shabaab ay ku yihiin ayaa lagu eedeynayaa in mas-uuliyiin dowladeed ay ka dambeeyaan si hoosena arrintan loo fududeeyey xaaladda ayaa aad u kacsan jawiga muqdisho ayaa saaka ah mid aad u cakiran waxaana weerarka soo bilowday xalay iyo duulaanka al-shabaab ay soo qaadeen ayay ku qotomaan inay gudaha u galaan guriga xildhibaanadda waa ay ku hareeraysan yihiin lama oga xilliga uu dhici doono fulinta dilka xildhibaan sacdiya balse xuguhu waxay itibaaxayaan in xaaladdu aad ay u adag tahay walaac xoogganna uu ka taagan yahay hoyga muqdisho ay ka deggan tahay xildhibaan sacdiyi yaasiin xaaji samatar oo ka mid ahaa xildhibaannadii mucaaradka ku ahaa dowladdii madaxweyne farmaajo waxaa sidoo kale xildhibaanada la tibaaxayaa markan in mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xubnihii ugu sarreeyo dowladdii hore ay ka dambeeyaan falkan lagula kacay sacdiyi yaasiin afhayeenka kooxda al-shabaab cali maxamuud raage calidheere ayaa la tibaaxayaa inuu bixiyey amarka lagu dilayo xildhibaan sacdiyi yaasiin sidoo kalena lagu weeraray gurigeeda waxaa markan ay ka mid tahay xildhibaan sacdiye mas-uuliyiinta dowladeed ee ataaga gaarka u ah ama weerarka beegsigoodu si gaar ah al-shabaab markaasi ay uga qaadayaan xog walba oo soo baxda ayaa ah mid qalqalgelinaysa xildhibaan sacdiyi yaasiin xaaladda ayaa ku xum waxaana si walba oo markaan ay u calaacashay qayladhaana ay u dirtay mas-uuliyiinta dowladda aysan weli helin garabkii ay u baahnayd xildhibaanadda ayaa sidoo kale xoguhu waxay tibaaxayaan in xaaladdu markaan aad ay ugu adag tahay waxaana sidoo kale beesha caalamka ay ka dalbatay xildhibaan sacdiye yaasiin in amnigeeda iyaguo ay sugaan waxaana amniga xildhibaanadda saacado ka dib la sheegayaa in lagu wareejinayo ciidamada atmis ama kuwa amisom